munaasibadan lagu furayay dugsiga farsamada gacanta gaar ahaan qaybta makaanikada isla markaana imtixaan lagaga qaaday arday lagu furi doono dugsiga farsamada gacanta ee wasaaradda howlaha guud hirgelisay oo ka dhacday xarunta wasaaradda howlaha guud waxaa ka soo qayb galay madaxda ugu sarreysa wasaaradda howlaha guud mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ugu horreyn agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud guriyeynta iyo gaadiidka mudane mukhtaar maxamed cali iyo madaxa horumarinta wasaaradda howlaha guud hoode ayaan suldaan aadan faarax oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay marxaladii kala duwanaa ee uu soo maray hirgelinta dugsiga farsamada gacanta ee wasaaradda howlaha guud hirgelisay iyo muhiimadda uu qaranka u leeyahay. Runtii tacab badan baa soo galay inay hawshani maanta bilaabato oo midho dhal maanta taagan alxamdulilah rabbilcaalamiin muddo la socotay. Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad ilaahay subxaana wa tacaala, marka xigta waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda howlaha guud mudane Cali Xasan Maxamed oo runtii tacab badan iyo dardar badan iyo runtii hiiliyahooba nala garab taagnaa intaan wadnay. Waa subax runtii taariikhi ah oo ku suntanaan doonta baalka waxbarasho ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waa subax aynu aqoontii xirfadlayaasha kor u qaadi doono, aynu soo saari doono dhabcagta saari doono tubtii lagu soo saari lahaa makaaniyiinta yale. Waa subax wasaaradda howlaha guud ay u hiilinaysa cadaaladda iyo horumarka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Farxad weyn bay runtii noo tahay iskuulkan inuu halkan soo gaadho. Muddo ku dhowaa 4 bilood baanaan maalin iyo habeen midna kale tagin wasiir agaasimo guud agaasimo waaxeed. Dhankoodan agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Professor Cabdi Cali Jaamac iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daa'uud Axmed Faarax oo siday soo diyaarinta iyo isku dubaridka imtixaanaadka laga qaaday lahaa ardayda lagu furay dugsiga farsamada gacanta ee wasaaradda howlaha guud furtay ayaa halkaasi ka sheegay in imtixaanka laga qaaday ardaydan la baryo farsamada gacanta qaybta makaanikadu uu yahay mid u dhacaya xabi cadaaladeed. Waxaana ay geesta kale ku ammaaneen wasaaradda howlaha guud hirgelinta dugsigan. Malaha labaatan sano dhowdhowban xafiiska imtixaanaadka joogay, horta waa ii kow wasaarad wasaaradaha dowladda ka mid ah oo waxeega xalaal iftiin baa la qasaa tiraahdo soo bandhigta maanta kowa. Waxaan idiin sheegayaa ayna wasaaraduna inaad ku lahayn arday aan ahayn daraaj istuudentkii xaqa u lahaa natiijo u soo bixi mayso. Sidaad nagu taqaanaana waxaanu soo saaraynaa hadday sankur u fadhiistaan oy wasaaraddu 20 qof u baahan tahay annagu daytan waxaan oran karnaa dhaarba horta naga soo reebtaan isagoo waa dhaarana. Waxaanu ku dhaaranaa inaanu waxaanu gacanta ku haynay imtixaanaadka aan cadaalad ka samayno. Shirmaake Axmed Maxamed Geele guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay doorka aqoonta farsamada gacanta ku leedahay nolosha aadamaha, isagoo geesta kalena ka hadlay cadaaladda iyo doorka ay ku leedahay ummadda marka ay soo baxaan fursadaha shaqo iyo waxbarasho. Maanta runtii waa maalin weyn, waa maalin dareenno kala duwan iyo muuqaallo kala duwan bixinaysa. Waa maalin ay ugu horeyso inaynu dadkeenna caqliyadii 25 sano lagu shaqaynayay hay-ad aqoonta akademigo kaliya inaynu maanta u beddelno aqoonta gacanta iyo cududa laga qabto. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud Liibaan Yuusuf Cismaan iyo agaasimaha waaxda gaadiidka ee wasaaradda howlaha guud Maxamed Sugaal ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay waxaanay ku dheeraadeen muhiimadda aqoonta xirfadda makaanikadu u leedahay dhalinta soo kacaysa, iyagoo halkaasina dardaaran uga soo jeediyey ardayda imtixaanka u fadhiisanaysay. Wasiirka wasaaradda howlaha guud guriyeynta iyo gaadiidka Cali Xasan Maxamed oo si rasmi ah u furay dugsiga farsamada gacanta ee wasaaradda howlaha guud furtay ayaa sheegay in dugsigani ka mid yahay waxyaabihii ku jiray qorshaha waxqabad ee wasaaradda howlaha guud ee sanadkan, isla markaana dugsigan farsamada gacantu uu kor u qaadi doono kobaca aqoon xirfadeed ee dhalinta waddanka. School farsamada gacanta qaybta makaanikada oo noqon doona school ay dhigtaan sanad kasta 20 arday ka soo baxaan 2 sanadood uu noqonayo waqtigiisu laguna qaadanayo shahaadada diploma, runtii waa wax aad iyo aad iyo aad wasaaradda iyo qarankaba qiimo weyn ugu waxaynu halkan u fadhinaa iskuulka aan sheegay ardaydii kasoo ka qayb geli lahayd oo imtixaankii halkan lagu qaadayo lagu kala hufayo lagu kala haadinay. Waa aragtaan guddoomiyihii xafiiska imtixaanaadka Daa'uud iyo dhammaan mas-uuliyiintii oo dhan iyo wasaaradda waxbarashada iyo hay-addii shaqaaluhuba waxay maanta halkan idinku yimaadeen in imtixaankaas uu noqdo imtixaan si cadaalad ah u dhaca oo si hufan u dhaca oo ardaydii loo baahnaa ay ka soo baxdo.